kulan wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeeni xuq iyo xaqiiqo aad ka daawataan jigjiga cable ee SSTV qaybtan hadduu rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqayn doonaa muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya soomaalida iyo amxaarada ee ku saabsan taariikhda buurta karamada waxaa ila jooga ilkacsa soo dhowow maxamed iqo aad amaasan tahay daawadayaashan aan salaamaynaa shan iyo labaatanka agoosto sanadka 2020 weeye buurta karamadho waa buur caan ah weeye oo deegaanka soomaalida iyo guud ahaanba etoobiya maadaama sabadsamankii dagaalo ay ka dhaceen oo odayaal soomaaliyeed oo fara badan ay xukuumaddii dhargii ay ku xasuuqday maalinta weyta marka koox dhallinyaraha oo taariikhda soomaalida ama taariikhda deegaanka soomaalida u ololeysa iyo maaratay dad kaloo mas-uuliyiin aha iyo qaar ka mid axsaabta mucaaradka iyo dad fara badan oo shacab soomaaliyeed ah ayaa waxay tageen magaalada waxay tageen buurta karamadho duleedka magaalada jijo ku taalo ujeedkuna waxa uu ahaa in halkaas lagu maamuso oo lagu xuso odayaashii faraha badnaa ee soomaaliyeed ee dhargii uu xasuuqay iyo dadkii soomaaliyeed iyo dhibaatadii ciidankii xukuumaddii dhargii ay u geysatay xilligii sabankii oo ahayd xilligii waxa weeye galbeedka soomaaliya ama soomaali galbeed uu dagaal ku dhex maray jabhadii w s l f iyo maaragtay ciidankii dowladda soomaaliya iyo maaragtay ciidamadii dowladdii etoobiya xilligaas oo macnaha soomaaliduna ay rabtay in etoobiya dib looga riixo deegaanada soomaalida halka etoobiya ay ku doonaysay in deegaanadan ay qabsato xilligaas marka xukuumaddii dharkii ciidankeedii waxay halkaas ka geysteen dhibaato aad iyo aada u foolxun oo ba-an oo waxaa la laayay dad aada u fara badan oo birima geydhaha odayaal aada u fara badan oo soomaaliyeed baa la xasuuqay marka maalinta weyta ujeedkii soomaalidu ay karamadho u tatay wuxuu ahaa in la xuso odayaashii ciidankii dhargii uu xasuuqay karamadhana inay tahay dhul soomaaliyeed goob soomaaliyeed iyo goob taariikhi ah oo maaragtay u baahan in taariikhda soomaalida maaratay lagu xuso in taalooyin looga dhiso halgamayaashii waxa weeye dagaaladii etoobiya soomaalidu ay galeen ku shahiideen markii maalinka dhaweyto markii xuskii uu soo dhammaaday dadku in badan ay hadal hayeen waxaan loo arkayay inay tahay guul in soomaalida ay isxil qaanto oo halkaa ay tagto oo taariikhooda ay ku xusto iyo dadkii maaratay halkaas ay ciidankii dhargigu ay ku xasuuqeen horay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed baa mar loo dabaaldegayay dhowr iyo afartan sana guuladii kasoo wareetay dagaalkii sabansabankii waxa uu sheegay in karamadho loo baahayo in taalo looga dhiso ciidamadii etoobiya marka halkaa marka waxaa kasoo baxaya taariikh iskhilaafsan ama maaragtay khilaaf dhanka taariikhda ku salaysan oo soomaaliduna ay u arkaan buur karamadho inay tahay dhul soomaaliyeed dad soomaaliyeed lagu xasuuqay loona baahan yahay in maaragtay dadkii halkaas taalooyin looga dhiso taariikhdiina mar walba laga xuso oo aan la ilaawin halka dowladda etoobiya iyo xukuumadda abiy axmed iyo amxaarada oo deewaagaas waxa weye etoobiya iyadu hogaanku u haysay ay u arkaan meesha inay tahay meel taariikhi ah cadow soomaaliya cadow ciidankii dowladda soomaaliyeed ahaa markaas iyaga ay isaga u dhigayaan lagu jebiyey loona baahayay in taalooyin ciidankii etoobiya looga dhiso maamuusna ay buurtan ku yeelato etoobiya gudaheeda amxaarada oo weliba iyadu isu xagalinaysa xilligaana xukunka haysay oo weliba buurtan aada waxa weeye ugu ololeysa in ciidankii dhargiga ee xilligaasi taalooyin looga dhiso markii maalinta la qabtay kadib maanta maxaa dhacay maanta waxa weeye karamardha waxaa booqasho ku tegay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee la dhaho walter oo ay weheliyaan xubno soomaaliya kuwaas oo la sheegay inay ka socdeen xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka soomaalida ma fahantay markii marka ay tageen waxaa la socotay gabadh weriye ahaa oo warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee walter ka socotay kooxda warbaahinta ee meesha tagtay oo dabcan xafiiska dhaqanka ee dalxiiska mas-uuliyiin ka socota dowladdeenka soomaalidana ay weheliyeen gabadh t v-ga walta u waranta yaa markii warbixinta ay meesha kasoo diraysay waxa ay tidhi dadka etoobiya dhiiggoodii iyo dhuuxoodii ayay u shubeen in etoobiya ay difaacaan ama ay ka difaacaan cadowga waa goobtii lagu jabiyey siyaad barra bay tiri waa ciidankii soomaaliyeed marka waxay tidhi waa in maamuus gooniyaha loo sameeyaa waa in maamuus gooniyaha loo sameeyaa maadaama halkan ay tahay halkii waxa weeye etoobiya laga difaacay cadowgeedii lagu jebiyey halkaas saas tiri macnaha lama tafatirin
إن قبرنا سوريا هذا الكذي حبني الصومالي ده اللي سعود ما يسمى وحي خردها كسحين يا هذا الله الجفكة أي مرت أكو هذا الشيء مع المكار طبعا هي هاي السنة هرب وشغني مركي بلشوا الصومالي بورت كرام برد يكون مع مستي حسوقي يتعدي ترك الصومالي دوجي سجارهان أضيار الصومالي أو بالمجيدة أو هالك سعيدين في توبيا أيكو حسوقين إن الصومالي ده مركي هرب وديس قابط جيسي يوليبا dadka Itoobiya ee xasuuqi Soomaalida guusha ugu suntan tahay labaduba waa kaaf iyo kala dheeri marka aad eegto macnaha Soomaalida hadda maanta warbaahinta afka dawladda ku hadal halka geysay ee waxaas ku hadlaysa iyo maalin dhaweeyto xuskii Soomaalida halkaas ay ku qabteen ee lagu xusay dadkii lagu leey meesha marka aad fiiriso waa kaaf iyo kala dheeri waxa marka muuqata ee bulshada ama bulshooyinka faraha badan ee Itoobiya ku nool in ay marka taariikhda la dhaho oo khilaaf aad iyo aad xoogan oo ka dhaxay waxa markay dadka qaar ay u dhigayaan in ay san macquul ahayn bulsho maarta taariikh sa uu kala fog in waxa weeye ay wada noolaadaan oo hal goob ay ku wada noolaadaan tusaale ahaan Soomaalidu dad kooran madhow dhulkoodi waxay arkaan in Soomaali lagu xasuuqay in ay maamusanay ka go'an tahay koob taariikh aan meesha ay noqoto halka Itoobiyana ayuu ay doonaysaa halkan ay noqoto meel ay raska dhanka taariikhi ka aha meel cadaw lagu jabiyay meel Itoobiya laga difaacay meel waxa weeye ugu suntan taariikh marka waa kaafiye kala dheeri waxay kala joogan meel ama meel aad iyo aad u kala fog marka sida horeba aan u sheegnay oo dabcan dawadasha aan kula wadaagnay wixii gafa ee masiirka Soomaaliyeed lagu la kacay waxa masuul ka aha xafiisyada heer deegaan gar ahaan xafiiska dhaqanka ee dalxiiska oo iyagu la sheegay inay hor kacayeen in warbaahinta afka dawladda ku hadasha ee Walter inay meesha tagto erayo noocaas oo kale tana ay ka soo jeesay waxay markan jab ku tahay dadka Soomaaliyeed ee iyagu aaminsan dhibaatooyinka halkaas ka dhacday dadka Soomaaliyeed ee aaminsan karamadhay in dhul Soomaaliyeed tahay dadka Soomaaliyeed ee aaminsan karamadhay in loo baahan yahay in lagu xus dadkii la xasuuqay in halgamayaashii Soomaaliyeed ee dhigooda iyo naftooda deegaanka u horay iyo dadkiisaba in waxa weeye taalooyin looga dhiso oo lagu xuso in kooban taariikhda meeshaas laga sameeyo oo aan maartay taariikhda karamadha ay noqoto meel marada dabcan meel Soomaaliyeed aha oo halgamayaasha lagu xusay oo baaldaaba ka gashay taariikhda Soomaalida marna lagu xasuusto xasuuqii Soomaalida dadka Soomaaliyeed oo geys gar ahaan odayaashii birmigeedada ah ee ciidankii xukuumadii dhargiga ay waxa weeye xasuuqeen xilligaas mid ka mid ah generaladii Itoobiya ciidankeeda hoggaaminaya oo la jiray Girma oo ciidankii Soomaaliyeed gar ahaan ciidankii WSLF ee xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed ay dileen waxa uu ahaa mid ka mid ah ciidamadii waxa weeye xilligaasi saraakiishii Itoobiya ay laysay laga soo reebay wuxuu ka mid ahaa raggii markaasi Itoobiya aadka ugu xisaabtamaysay ee ugu geysanaa ee loo dirayay dagaalada si Soomaalida maartay loo jabiyo ama maartay looga adkaado Girma adi xilliyadaas baa la dilay oo gaarigii uu watay baa xabad waxa weeye baasuka lagu dhuftay sida taariikhdu ay xusaysana meedkiisii ama maart jirkiisii oo dhan inta in leeg baa laga helay oo xitaa suugaan Soomaali ay tirisay oo maartay aweena Soomaali ay tiriyeen oo waxa weeye waxa oo lagu soo qaatay dagaalkaas iyo jabkii ciidankii Itoobiya lagu geystay waa waxa ya jirta oo macnaha wakiil la aymida girmihii u amar weynay ma xasuusto abwaankii u ahaa ee abwaan Yuusuf dheero kale ta u lahaa utunteeda ubadkay dhalaan oo utunteeda ubadkay dhalaan baa abid xasuusnaana macnaha jabkii iyo dagaalkii xilligaasi loo geystay ee ciidankii Soomaali Galbeed iyo kuwii Soomaali markaas waytay ama ciidankii markaas ugu badnaa ee meesha ka dagaalamayay ciidankii USRF ayuu ahaa ciidankii xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed oo dabcan iyagu halgan dheer iyo dadaal farbadan ku bixiyay sidii ay ciidamadii Itoobiya meesha uga saar lahaayeen waana dhacdo in kastoo markii dambe dawladda Soomaaliyeed lagu eedeeyay inay dhawr jabisay haddana ciidankii Soomaaliyeed ama ciidankii Soomaalida ahaa waxa weeye WSLF xilligaas waxa weeye iyagu waxa weeye dagaalka meesha ka waday intay Girma iyo ciidankiisi laayeen oo ay soo waxa weeye laayeen bay waxa weeye aad waxa weeye ugu sii fogaadeen gudaha waxa weeye deegaanka heer markii dambe Itoobiya ay ka cabsatay in ciidankan ay waxa weeye ila Addisaba qabsadaan markii aad loo soo laayay oo ay dib u carareen heer markii dambe ay gaareen in maartay
ciidan ma fara badan oo dameero wata markii gaadiidkii dawixii ay waxba guur ku gaari waayeen in ilaa maartay 40,000 oo ciidamo ah oo 40,000 oo dameero wata in waxa weeye hubkoodii waxoodii in markii dambe dagaalkii soo galiyaan taas oo markaas ahayn kama dambeys oo ciidankaas waxa la dhahaa midka macnaha marka aad ugu yar 70 jir buu ahaa waa jilib culus loogu talagalay inaysan cararin retire intooda badan ahaa rag waaweyn ahaa dagaalyahanna ahaa tababar maartay aad u sareeya haystay rag waaweyn ahaa inta badanna dee waxa weeye dadkaas waaweyn waa dadka la dhaho jilib culusta weeye marka waxaa inta badan iyada markaas ay ku xisaabtan Ethiopia in ciidankan aysan cararin oo aysan dhaqaaqin oo ay jilibka dhigtaan ama guul ama geeri oo aysan maartay soo cararin oo aysan soo laaban iyagoon guul gaarin marka ciidanka faraha badan ee 70 sano jir dadka ugu yar waa ama intooda badan ay ahaayeen oo maartay dameeraha hubka maartay ay ku watay meeshiiba ee laftkooda ibar looga dhigay xilligaas ee markii dambe waa kii Ethiopia loo soo gurmaday oo dalashay ay soo gurmadeen markii dambe waxa weeye ciidankii waxa weeye ee Soomaalida dib loo waxeeyay oo maartay dhibaato dhacday oo ciidankii Soomaaliyeed aad waxa weeye dhibaato loo gaarsiiyay marka karaamarda meelaha marka xilligaas dagaaladii dhacay taariikhda galay 77kii ee kamid ahayd meel Soomaalida marka ugu suntan meel Soomaalida ugu suntan taariikh aad iyo aad u culus oo qiimo leh weeyaan meel macnaha marka hadii hadda hawsha dhacdo kale ama ay soo laabato ama maartay tan laftirkeedaba waxay keenaysaa xasilooni darro iyo maartay khilaaf ku saleysan dhanka taariikh oo Soomaaliduna ay isku daydo in ay karaamardhay taariikhdeeda ay difaacato halka Ethiopia iyo amxaaraduna ay doonayaan in waxa weeye halkan laga dhigo meel ciidankii Ethiopianka ah taalooyin looga dhiso marka waa aad bay u kala fog yihiin labada dhinac waa kaafiye kala dheeri taa marka waxay keenaysaa khilaaf dhanka taariikh ku saleysan oo laga yaabo marka dambe xitaa inuu gacan ka hadal uu ka dhasho halka marka hadda uu wax marayo kolleyba waxaa iska leh eedda iyo mas-uuliyadda waxaa qaadanaya kolleyba mas-uuliyiinta maanta halkaas tagay ee u ogolaatay warbaahinta afka dowladda Ethiopia ku hadasha in erayo noocaas oo kale ay adeegsadaan Soomaalidu marka meel adag ka taabanaysa arrintan waana arrin xasaasiyadeeda leh kullina waa la ogaan doonaa sida bal Soomaalida ay uga falciiso laakiin Soomaalida dowladanka Soomaalida waxaan leenahay idinka oo dhagax tuurin idinka oo dhibaato geysan idinka oo qalaas sameynin idinka oo waxba dilin taariikhda kan ruu sheega dareenkiinana muujiya waxa weeye si nabadgelyaha oo xasiloon oo maarta ilbaxnimo ay ku dhahan tahayna uga jawaabo hawshan waa hawl macnaha iskale ee khatarteeda oo khilaaf cusub iyo bog cusub oo dhanka khilaafka taariikhda Ethiopia waxa weeye u fureysa weeye Soomaaliduna dhanka taariikhda lagama galo waana dad waxa weeye hadii dagaal iyo qalalaasi iyo dhib la dhaho sabir badan oo in badan waxa weeye day rabaan iyagu wayba iskaga dhex noolaan karaan boqob iyo qacdanba oo diwaad dareemi kartaa Soomaaliya inta macnaha burburka ay ku jirtay ilaa haddana aysan quusanin ay doonayaan in mar kale ay dowlad xoog leh ay noqdaan marka Soomaalida taariikhda lagama galo ummada Soomaaliyeed deegaanka waxa leenaha waa in taariikhooda ay difaacdaan iyagoo aan dhibaato sameyn cidna dilin waxaa lagu difaacan ilbaxnimo in dareenka iyo shucuurta la muujiyo in waxa weeye loo tusiyo amxaarada iyo dowladda Itoobiyaba in meesha meel Soomaaliya ay tahay in dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay in waxa weeye aysan dhici karin meeshii dadkii Soomaaliyeed lagu xasuuqay in ciidamo Itoobiyaan ah oo Soomaali laayay oo xasuuq u geystay in waxa weeye ay hadda taalooyin ka dhistaan ama dadkooda ay ku xusaan ama erayo gaf ku ah taariikhda iyo maartii sinjiga Soomaalida ay meesha ka soo waxeeyaan waxaan maartii la aqbali karin ninka dhig jira girma waxa la dhaa xilligaas dagaalada ay socdeen waa xilligii uu bartay raadka geela meesha uu u socdo macnaha geela raadkiisa waa artamanaya marka qofkii geela aan aqoonin wuxuu laga yaabaa inuu ku adkaato meesha u jeedo iyo meeshuu ka sii jeeday neefka xageeb uu socday maxaa ganuu socday xaguu socday xilligaas waxa la dhahaa iyo bartaal la dhahaa neefka geela ama geela raadkiisa halku maartay uu socdo iyalkii ku sii jeeday marka waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay qaabil baxnimaha ay uga jawaabto hawshaas oo dareenkooda ay muujiyaan iyagoo aan dhibaato geysanayn waa tahay daawadayaal aad ayuu mahadsan yahay ilka case wax warba oo ku soo kordha arrintaasi dib ayaad waxaad uga daawan doontaan jigjiga Kebari SSTV
balse qaybtan intaan ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.